labadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ciidanka gorgor oo ay rabeen inay qortaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uga tacsiiray. Inta dhaawacaana ilaahay ha u booga dhayo. Waa soo aragnay, waa soo marnay isbitaalka, waa rooyihiin dhaawacoodu. Ilaahay ayagana ha caafimaad. Adinka waxaan idinka rabnaa saakay raggii inla la qoray yaa qabiil lagu qoray oo ree hebel lagu qoray maydu ku jira wax rag ku jeedi ku jeeda dhawaaqoodii codkooda wax ree hebel lagu qoray maydu ku jira Soomaalinimo laydinku qoray waxaa laydinka rabaa Soomaalinimo waddanka inaad ku difaacdaan Soomaalinimo bilasha naga dhintay inaad Soomaalinimo ugu caartaan haddii ilaahay idaa waxaan ka soo ballan qaaday inta dhaawaca fududa haddii ilaahay yiraahdo caafimaadaan ayagana in ciidanka laga dhigo oo weliba gorgor laga dhigo insha allah ayadooda waa la qorhayaa ayagoo saf gelin ayagoo dhibaato marin insha allah haddii ilaahay yiraahdo waxaa laga yaabaa inuu raacaan dhaafay laakiin raaca kaloo la qorahayo biidnillaahi alkariim shuruud la-aan baanu uga dhigaynaa gorgor insha allah haddii ilaahay yiraahdo inta dhaawaca culusa dowladda waxaan ugu weydiin doonaa haddii ilaahay yiraahdo wixii shaqaa oo ay qaban karaan dowladdu inay ka ballan qaado insha allahu ayaguna waxay qaban karaan la siiyo inta dhibatayna haddii ilaahay yiraahdo ay dowladdu ka warqabto insha allahu biidnillahi alkariim waxaanu idinka rabnaa marka tababarka aad aadaysaan iyo ciidanka aad aadaysaan oo intii caafimaad baa laydin marin doonaa check up baa laydin marin doonaa howlo badan baa dhiman laakiin intii ilaahay ku guuleeyo nin daraag cabba ama sigaar cabbow booska ha naga buuxin waxaa dhimanahaya oo loo dhimanahaya oo loo dhimanahaya waad arkaysaan waa in nin walba waddankiisa difaaco marka nin waddankiisii difaaci lahaa nin daraag cuna ama jaad cuna ama sigaar cabba waddanka ma difaacayo run baan idiin sheegaya ninkii intaas lehow booska ha naga buuxina nooda waxaan ciidanka ka rabnaa sida laydinku soo xoray soomaalinimadan waxaan u ilaalinaynaa nin balwadle waa iska ilaalinaynaa ma rablo ii sheeg balwad waxay kugu tarayso maxaa jaad kugu tarahaya maxaa danaa kugu taray muxuu sigaar kugu tarahaya oo aan ahayn inuu asaagaa kaa reebo kuwa hadda ciidanka gorgor oo yaanu bishaan ruqsaynay maxaan ku ruqsaynay daraag baan ku ruqsaynay haddaad tababarka soo qaataan oo daraag laydinku arkaa ruqsaatii maxaa faa'iideen marka qofka aan balwadda lahayn dadkiisa iyo dalkiisaba waa anfacahaya waxaan ilaah ka rajaynaynaa intii ku guulaysata oo ilaahay u qadaro inay ciidamada ka mid noqdaan oo ciidanka gorgor ka mid noqdaan inaad ku fakartaan dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna inaad difaacdaan cadowgaas ilaahay naga qabta ilaahay naga qabta waa cadow ilaahay habaar keliya ma ahana inaad wuxuu rabaa xoog iyo ciidan iyo ficil in la isaga qabto ficilkii iyo xooggii iyo ciidankiina adinka wey waa midka idinku jira oo laydinku soo xulay soomaaliya ha noolaato soomaaliya ha noolaato soomaaliya ha noolaato soomaalinimo wixii ka hooseeya ninkii la yimaada ha dhinto ha dhinto ha dhinto cadowga ilaahay ha laga qabto ilaahay dhulka ha laga gooyo asalaamu calaykum